iyadoo muddooyinkii ama sannadihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayaan haweenka soomaalida ee guursanaya ragga reer galbeedka ayaa waxaa ka hadlay sheekh saciid sheekh axmed sayid oo wareysi gaara siinaya t v ga badda cas 24 t v isu dhammaystirtaan sidaa awgeed arrinta tan aad weydiisay axmedow horta waa arrin jawaanib badan iyo dhinaco badan laga eegayo dhinaca haddaynu ma garanaysaa ka eegno waa dhinaca diintee diinteennu guurka hal shardiun baa guud ahaan u sharti ah oo ah inay labadu isku diin ahaadaan yaay inay isku diin ahaadaan ayaa u sharti ah qofku hadduu midabku doono ahaado waddanku doonaha ka soo jeedo ummad diin islaam ah iyo caqiide saafiya hadduu qofku leeyahay wax ka mancinaya ama u diidaya inuu guursado ma jirto wahagaag waxaa jirtay in dumarka qaar ka midi ay guursaan rag cadaana oo weliba aan diinta aan isku diin ahayn oo aan muslim ahayn bal arrinkaa isaga ka war arrinkana horta waa saan sheegay oo qofka muslimkaa wuxuu guursan karaa unoo shareecadu u bannaysay waxaa weeye oo qofka isku diinta yihiin ee muslimkaa weliba caqiidadii sufiyowd ahay culimmadu waxay haddana isku qabtaan ahlu kitaabka ama yahuudiya nasaara ma la guursan karaa haa hadday diintii ahlu kitaabka in la bedelin hadday haystaan waa la guursan karaa bay culimmadu qabaan laakiin dad kaleoo diin kala haysta ama mabda' kala haysta in la guursado diinteennu ma bannaynaysa marnana ahlu kitaabka maxaad ka wadaa diinta masiixiyiinta oo kale waxaan ka wadaa alyahuudu wannasaara ayaan ka wadaa yahuudiya nasaara laakiin waa markay haystaan diintii nebi muuse iyo diintii nebi ciise oo saafiya laakiin imanka ta jirta ee kristanka iyo yahuudiyadu waxa weye waa diin uu ku dhacay isbeddel iyo magaranaysa inxiraaf oo la bedelay taasi laakiin mid bannaan maaha taa la bedelay wahagaag waxaad leedahay haddiiba uu ninka cadaankii uu muslim yahay waa la guursan karaa balse dhanka raggu iyaga laftigooda ma guursan karaan gabadh aan isku diin ahayn oo masalan aan muslim ahayn cadaana sida imika nugu badan tobankii sano u dambeysay horta waasaan marka hore su-aasha kuu sheegay rag iyo dumar kii la doonaaba waxa weeye midnaba qof aan isku diin ahayni wax kuu qabanaya kuu bannaynaya ma jirto waayo dhaqanka guurkoodu ama reer galbeed ama gaalo kaleba waa inaga duwan yahay diinteennu waxa weeye dee caqdiga iyo ma garanaysaa guurka waxaa loo maraa waddo sharciya oo inaad ka doonto dadkii ma garanaysaa inanta ka soo jeedeen taa markaan ka yimaado dhaqankeenna soomaaliyeedna mid kale uu leeyahay oo ah dee inanta ma garanaysaa in la eego dadkaad ka guursanayso inanka laftirkiisa in loo dooro weeye baaqan u diraya waxa weeye horta marka hore waqtigan la joogo waa zamanulfitna weeye rag iyo dumarkiina aada bay u kala badan yihiin oo dumarkiiba binisbati dhowr iyo lixdan badan baaqan u diraya marka hore waxa weeye ka koobaadee guurka in lasoo nooleeyo dhallinyartu ay dadka waaweyne ay ku dhiirigeliyaan dhallinyartuna ay ku dhiiradaan baaqa labaad waxa weeye inay iyagoo dumarkoodii hablahoodii isku luqad ahaayeen isku diinta ahaayeen isku afka ahaayeen ayagoo jooga inay ayaga guursadaan oo meel kale u tallaabaan kuwooda ugu xaqnimo badan dhallinyarteenna qurbaha jooga rag iyo dumarba soomaali way helayaan soomaali haddaanay helayna dad kaloo hadday cadaana isku dayaan waxaa shardiga quraatee u kala dhexaynaya waxa weeye waa inay isku diin yihiin isku diin yihiin mar hadday diin tahay ma garanaysaa gabadhaasi waa ay kuu bannaantay inaad guursato qof muslimada inaad raadsato oo ma garanaysa ilaahay taqaana oo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan aad ku doorato gabadhana sidoo kale way bannaantay inay raadsato nin ma garanaysaa warkaa taas ayaan u dirayaa waa mid bannaan weeye laakiin ta ka horreysa waxa weeye marka hore inuu ma garanaysaa dadkiisa iyo ehelkiisa inuu ma garanaysaa dad wanaagsan ka xusho taasaa munaasaba haweenka iyo ragga guursanaya cadaanka ayaa dood ka dhex dhalisay dadweynaha soomaalida meel kasta ay daafaa caalamka kala joogaan axmed maxamed maxamuud axmed koog telefishinka badcas 24 hargeysa